شركه سهاميه فاونديشن او واساسي ملكيها وول ريميت اسماعيل ابراهيم احمد ايا ديق بياهو غاريسا بقول بويدود سو غارسيي غوبلكا سرار ديقدن بياهو قيبينتيدو بلاابانتي مالنتي شليت هاي ايا لا غارسيي ددوينها كو دقن غوبلكا سرار اي سو فود سارتي بيلا انت بهسن عبد الله محمد ورسمي سدوا وزارده بياه غوبلكا سرار احمد عينب حسن يا حاج دري عبسيو دونغال او هلكاسي كادلي ايا فافاهين كبخيي ديقدن بياها iyo goobaha kala duwan ee la gaarsiyay alxamdulillaahi rabbil aalamiin oo horeen ilaahay ba mahadle marka labaad waxaan doonaynaa halkan inaan uga mahadcelino sahamiye foundation oo ah aasaasaha world remit ismaaciil ibraahin ahmed oo boqol booyadood soo gaarsiyay gobolka saraar boqolka booyada weyn soo gaareen waanaanu bilownay waanay socdaan ilaa gobolka saraar oo dhan baan u qaybinay hal hal booyadood bay u gaareen marka laga reebo degmada ceegaag oo iyada 9 booyadood ayaa la tahay aanu siinay gaariga ku saaran aniga aad raacay sidoo dhankaal gacansada gobolka waayeelka biyaha markii naloo keenay abdixakiin oo keenay isoo gudbiyay ka mas'uul ahaa biyaha ragga waa qaybiyay loo diray waayeelka baan ahaa booyad booyad bay u gaadhay waxaan leeyahay shirkadda soo baxsay ilaahay ha barakeeyo waxaan leeyahay biyahaasi 100 lur baan soo gaaray gobolka saraarnahay waa lagu soo duceynayaa sida axmed caynab sheegay oo lagu soo qamaamay meesha wax laga soo saaray ilaah baa barakeeyay mid laba leeb leeb ilaah u geliya waxaanu halkan u joognaa inaan u mahadnaqno ilaahay marka labaadna inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqno aasaasaha shirkadda world remit sahamiya foundation ismaaciil ibraahin axmed oo aanu saxaafadda ka daawanay inuu kun booyadood ku deeqay gobolka saraar haddaanu nahayna ayna soo gaadheen boqol booyadood boqolkii booyadood ay maamulka gobolka isuduwaha biyaha waayeelka iyo waxgaradka ganacsatada waaweyn uu diraac ka mid yahay ay la maamuleen la qaybiyey loo kala diray meelihii loogu talagalay ugu baahida badnaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka saraar abakar shida cali ayaa si weyn ugu mahadnaqay mulkiilaha sahamiya foundation iyo world remit ismaaciil ibraahim axmed oo ay ku amaaneen ugana mahadnaqeen deeqda biyaha ay soo gaarsiiyey gobolka saraar gobolkan waxay soo gaaray boqol booyadood oo ay soo dirtay shirkadda sahamiya foundation ismaaciil ilaahay waxaan u leenahay meeshaad ka soo saray hantida biyaha leh boqolkaa booyadood oo goob kasta u gaaray halhal booyadood ilaahay waxsanaa ilaahay kugu bedelo waxaanu kaa codsanaynaa waxaa tahay muxsii kuugu horreeyey gobolkan ilaahay wax soo gaarsiiya jasallaa khayr baanu leenahay meeshii roon ee ka soo saartay wax roon ku bedelo waxaanu codsanaynaa kaa codsanaynaa adiga iyo maalkaaga ilaahay barakeeyo wixii aad kale aad noo kusoo kordhin karto haddaad awooddo inaad noo soo kordhiso waayo hal booyad bay u gaareen sidaa raggii hore u sheegayna dee dadka booyadda la cabayo oo la tumaya bay xagga dambe ka go'do waan la socdaan aad iyo aadna waa lagu libaanay waana ku mahadcelinaynaa jaamac boodacde warbaahinta qaranka somaliland caynaba